madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulankii Ciid ul Fidr da ee saaka cafis ballaaran u fidiyay maxaabiis ay tiradu dhan tahay 912 maxbuus iyadoo wadarta guud ee maxaabiista dhaqantoosinta ugu xiran dhammaan xarumaha kala duwan ee dhaqantoosinta ee dowladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya ay ahayd 1612 xubnood. Haddaba maxaabiistan oo dambiyo kala duwan ugu xidhnaa ayaa kadib markii ay xaqiijiyeen guddiga cafiska maxaabiista kana saxmeen dhammaanba faldimadeedii ay galeen ee sharciga uu ku xukumay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa cafiskooda qalinka ku duway maadaama ay tahay qodob dastuuriya oo ka mid ah awoodaha madaxweynaha, waxaana salaadii ciid kadib la sii daayay dhammaanba maxaabiista uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu cafiska u fidiyay. Waxaana xusid mudan inayna tan ahayn tii koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo ay tahay mid joogta oo caado u ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya iyo hoggaaminta dowladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyada oo sanad walba ugu yaraan laba jeer maxaabiista ku jirta dhammaanba xarumaha dhaqantoosinta la sii daayo, iyadoo ay ugu dambeysay 1500 ee maxbuus ee dhowr bilood ka hor cafis loo fidiyay. Isku soo wada doon maxaabiistan dhaqantoosinta loogu sameeyo deegaanka ayaa inta ay ku jiraan waxaa lagu baraa farsamooyin iyo xirfado ayna ka mid yihiin maad iyo diiniba ilaa iyo heer jaamacadeed. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, caasimadda dowladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya, magaalada Jijiga.